shirka heer qaran ee xuquuqda caruurta oo ka dhacay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska, taliyaha laanta socdaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda goobaha lagu xanaaneeyo caruurta ee gobollada dalka iyo dadweyne aad u tiro badan. Intii ay munaasibadaasi socotay, waxaa hadalkiisa kala daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasibadaasi ka soo qayb gashay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa in la kobciyo halkan. Waxaynu arkaynay caruurta waxbay na tusayeen. Waxa ayna tusayeen ma aha inaynu daryeello keliya ilmaha suuqa yaalla, ilmaha darjiifka inaynu taarget garayno keliya maaha. Xarunta haddii la yidhaahdo cuntaha la siiyo ha la ciyaarsiiyo, forefa miyaa lagu haynayaa? Waa inaynu u samaynaa jidkii u jeexnaa caruurtan ay kaga maarmi lahayd ee berri ka maalin markay waaweynaadaan ay iyagu isku maamuli lahaayeen. Halkaasi ka hadlay oo hadalkaysa kala daba qaatay wasiiradii munaasibadaasi ka soo qayb galay iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska. Qasabka waxaa nagu ahaa inaanu qabano wasaarad walba ay qabato wada ay caruurtooda u baahan tahay. Ma aha wax haddee nalaga baryaayo ama nala weydiiniyo wasaaraddaasaa mayl ministrigii ah iyada lagu hoos joognaa waxa la waxeeye loo baahdo iyadaa nagala ku dangaroobaysa anaguna qiyaad baan u nahay. Badwaanka waxaa lagu rugaajabaa inay dhammaanteen u wada naxariisano caruurteenna. Cadaaladdu waa saa la sheego, wax walba way doonaysaanba caafimaad ashanto inay caafimaad suukanka lagu helay ma u helay, tacliinta suukanka lagu helay ma u helay. Daraaddeed waxanba u ilaaliyaan oo aynu yarayno furitaanka, taasaa ku guhornay walbaxagga ragga dumarkuna dulqaad ku u yeeshaan iyagoo eegaya wadkooga kulayaa dhexdoogay. Taay taasaa kale guud ahaanba xilba inaga wada saaran, gaar ahaana dowladda xilba ka sii saaran intii aanu waalidkood hankarin. Ingiriisku inuu leeyahay uun tababaro u fuday taliyaasha saldhigada ee dalka, ama mandheera ha noqoto ama ha noqoto taliska guud oo lagu barayo xuquuqda caruurta, ilaalinta xuquuqda caruurta. Ciidanka socdaalku wuxuu la qaataa hay-adaha caruurta daryeela, waxbarashada iyo sinaarada caruurta lagaga hadlayo, xuquuqdooda in lagu hagaajiyo. Aqoon fiican bay u leeyihiin saraakiisha socdaalku ama howleyladu sidii caruurta loo daryeeli lahaa. Kuwa waalidkooda la jooga, kuwa disablka ama curyaamiinta ama dhagaha ama indhaha wax ka qabaa, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad. Haddii aan caafimaad aanay helin caruurtu, xuquuq kale oo ay helayaan ma jirto. Ilmaha xanuunsanaya oo aan caafimaadkiisu taam ahayn waxna baran maayo, shaqana tegi maayo. Daryeelkooda muxuu ahaa intaa haddaba bahda kale ee hay-adahana waxaan codsanaynaa qorshaha dowladda Soomaaliland. Markaad aragtaan marar badan ba markaa hay-adaha sheekaysanaa tiraahdaan ta dowladdiina Soomaaliland baa midba si u shaqaynaysaa, walaal si uma shaqaynayna, isku si quraan u shaqaynaa, dowlad quraan maho. Halkaa waa madaxdi commitment-keedii ay muujinayso. Haddama hay-adahana waxaan ku codsanaynaa da annaga u baahan bariis ha odhanina shaqaleyd baad u baahan tihiine priority-gii caruurteedu u baahnayd annagaa keensanayna oo gacanta ku haya caruur waa 20 uruur oo caruurta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo halka fadhiya hay-ado islaamika iyo waqtigiisa iyo waxa uu qabto iyo saaxiibkii ku dadaal. Marka naftayda laga bilaabo inaynu ogaano ubadkeenna aynu ka warhayno qodobka iyo saddexaad waxaan kaga hadlayaa xuquuqda caruurta. Run ahaantii sidaad ogsoontihiin dastuurka Somaliland qodobkiisa 19aad wuxuu siiyey ilmaha ama qofka caruurta ah xuquuq ayuu siiyey u baahan in lagu dhaqo. Run ahaantii waxaan jeclahay caruurta inaan u kala saaro saddex nooc inaan u kala saaro. Marka koowaad, caruurta haysta waalidiinta ee u dayacu ka yimi dhanka waalidkooda, iyo caruurta aan haysan waalid ee uu qoyskoodii burburay. Marka ta saddexaad oo ah caruurta naafada ah ee iyagu aan laxaadkooda u dhammaystirnayn, ama ha noqdo xagga maskaxda ama xagga laxaadka kaleba ha ahaadeen.
caruurta waalidkood uu haysto Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.